wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiska ay wada gaareen dalalka la aqoonsan ee Soomaaliland iyo Taiwan maraxilka uu soo maray iyo sida uu ku soo bilaabmay. Waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalka waxaa tagay wafdi reer Soomaaliland ah. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaas aanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagabowey heshiiskii muddada soo dhismayay ee muddada soo xoogaysanayay. Halkaa ayaanu ku kala seexanay heshiis ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan. In la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada waddan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Anagu Soomaaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxaybto wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu soo karaynay oo soo aanu soo karaynay. Iyaguna saddexdii bilood ee u dambeeyayba way joogeen oo halka kale wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maranta ay diyaarsadeen oo ka shaqeynayeen. Imikun bayna hawlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba imika diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa. Iyaguna wayba joogeenba raggii halkan ka shaqeynaya diyaar garaynaya ayuunba la soo magacaabay. Warbaahintii shirkan jaraa'id goobjooga ku ahayd ayaa wasiirka arrimaha dibadda weydiisay su'aal u dhignay saamaynteen leeg ayaa Soomaaliland kaga iman karta xidhiidhka ay la yeesheen Taiwan, maadaama aanu Shiino ogolayn in cilaaqaad lala sameeyo isla markaana uu qabo qayb ka mid a dalkiisa. Waa kan wasiir Faratoon oo su'aashaasi ka jawaabaya. Wallaahi uma aragno inuu wax xulaysa weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhaa annagaa leh. Laakiin waad ogtihiin oo wax qarsoodi dama jiraan caalamka. Labaduna waanu madax bannaan nahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaan nahay Soomaaliya. Danaheenaanu ka wada shaqaysanaynaa. Deed Shiinuhu waa siyaasadiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan annagaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaanu ka wada hadlaynaa waa danaheena iyo siyaasadaheena. Marka waxaana khuseeya uma aragno inuu yahay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.